مروين يمدن ايال كسو دوادا وربحن كسافسن شر مدحيدك عالميغا ازبدل كعمل لدى اللو يقانو كوب فانتويت شر مدحيدكن وحاكا قيب قادن يدونا مدحكا كلا سعدا دلالك عالم كاسدا افريكا آسيا يا يوروب وحنا كميد اه مدح وينها دالكا مدن اسماعيل عمر جيلي او هيا هوغانكا اورورك ايغاد مدح وينه وحا وهوغامين يدونا وفدي ادو بلارن او كوكوبن وزيرو جمهورية جيبوتي وحا كهير غالي مشاريع فربادان و بلاران سيدي لوغو هرتيق لها عواقبك إزبدل كعمل لدا هدبا واربحين تنوحن إزدول تاقد دونا مشاريع دا كهير غالي لسعود ونكسن يدو أجددو تهي إن لحو جيو قد بنتا حوكتا عمل لدا سيدي لوغو هرتيقو عواقبك هدران إزبدل كعمل لدا جمهورية جيبوتي وحي كتا لابسد تاي ويدرتاي ساتليدكي اوغو هرريغي بيشا نوفمبر كوبي تومكيغي سيدي لوغو هلي لها معلومات ديري اه او كسافسن إزبدل كعمل لدا لوغا نهورتيغي لها عبارها يو يدادتك اي سببان إزبدل كعمل لدو فافاهين ديرادا وحن صوب بوقاني حرونتا لغا كنترولو اي لغا لصعدو ساتليدكا انتين كاني حاجن ايقدم بايا وحو ina no asmaha inaan satelliitka la hadalno on ka helno macluumaadkii uu noo soo diray imikahan wuxuu noo soo tuura informational ku saabsan etagiisa inuu satelliitku sidii la rabay inuu u socdo iyo in kale in markaas intaas waxay qaadan doontaa in ilama 27 ilama bil in gaarisa kadibna waxaan u gudbeynaa qaybta kale ee missionka oo ah in orrintaaka den dunida xagga madartay isbeddelada isbeddelka cimilada ku saabsan missionkan horta nano satellite ka waa muddo 2 sano ayaa lagu tala galay laakiin wuxuu xagga si joogi karaya ilaa 5 sano in gaaraysa oo labada sano hadii nagu filnaan weydo waan ku sii darsan karnaa 3 sano kale ayaanti hadii loo qiyaaso in waxaan ku helnaa duniyaashu imi ka soo tuuro waxa weyn caafimaadkiisa ma ka ma badno wax lagu qiyaasi karaa 4 jeer oo midkiiba uu soo tuuri karayo 10 ilaa 15 jeer oo dunida taas waxay tusaaleynaysaa onteenka markuu satelliitku shunt de visibility wax loo yaqaan uu soo galo anteekan iyo lojiseelada waxay noo asmaxaan inuu markii horeba ma aragtay onteenkan ku jeesta satelliitka uu la socdo ilama uu ma aragtay shunt de visibility ga ka baxay markuu soo galo ilama uu ka baxo markaasna waxa asmaxaysa inuu communication-ga amba isla hadalka satelliitkii antennadu si fiican u dhacaan waqtiga uu dul socdo oo ah aan ku qiyaasi karno 10 ilaa 15 minit ayaan duniyaal wixii uu noo hayo aan ka qaadanaa instruction-yal amba command-yal wixii aan haynana aan u dirnaa taasina mise jeer bay dhacdaa inuu soo dul maraa 2 ilaa 4 jeer maalintii ayuu soo dul maraa imika waxaan rajaynaynaa inaa bishan 2018 inaan u gudubno qaybtii madaragtay labaad ee hayd mission principalka oo aha ururitaanka duniga climatologyga laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dadka si aan rumaynayn inoo noqoto waxa dhici karta inay kasoo horeeyso waxaana dhici karta inay in yar ka dambeeyso si laakiin taasi waan la socodsiin doonaa halkani waxa weeyaan saldi control-kii waa qaybta la socodka ee xagga sare ku soo aragnay antennadeeda qaybtii labaad weeyaan oo waxay ka kooban tahay saddex qaybood ay ka kooban tahay qaybta ugu horeysa waxa weyn logiseelkan xagga arkaysiin oo taraya wuxuu taraa la socodka satelliitka goorta uu soo dulmarayo iyo in kale ayuu noo sheegaa marka uu circle-ka arkaysiin dhexdhexaadka ku jiro oo soo dul joogsado Djibouti antennada soo aragna xagga sare waxay bilaabayaan inay satelliitkii la socdaan duniyasha oo satelliitku soo tuuray signaladu waxa weeyaan crypto marka marku xagan yimaado waxa dhacay wax la raad decryptage et decodage et après decodage aye écran madarte ku soo baxayaan waa kurbiyal waxa jira protocol la isticmaalo oo u gaara satelliitada qaybta loo yaqaan nano satelliitka oo kuwas ayaan markii horeysay xagan joogna Faransiiska aan soo developeynay oo logiseelada soo wada diyaarinay oo waa kuwii waxaan imika isticmaalayna waxaana ka mid ah maaragtay protocol X25 lima ka cascasi waxay sheegayaan halka uu satelliitku uu mari doono amba xagga uu soo maray limankaas way dhaqaaqaan siduu satelliitkuba u dhaqaaqay sitaadiir imika xagga uu socdo
إن وحو سيد الصعدة صعد أفريقيا وسيد الصعدة مركز دمبو سو مري دونه مصر مري حاجة أو إيمك مري وحو مري دونا إن حال كان لينك كحجة أو أه أفريقيا دل ويست يوروب ساوس ودول مري دونا حاجة نوح كارك إن وحو إن ساتليت كيو مدرت إن دورية وإن حاجة وح جرب يالنا معلومات دي سكوس أبسنا أو يوم تاسون جيسا دونياشن وحو إن دونيال كل حجرا أفرماسون ياشا إتاجا كوس أبسن ساتليت كه كهلنا ما كون صدر المرة. مركا واحد ناس ما حسينا أوجانو بوزيشن كا بغيون تاسون كا ساتليت كا. سخصون غبيت ما كون غبيت كيس دول تانية. ساتليت كن واحد ويان إن دي تيب كوبس الله يقانو أما نانو ساتليت إن واحد كوبين هي كار فربان بوك كوبين هي واحد جرا إن بختي أما قريب كوس أبسن ما دركتي. جينيراسيون دي لينيرجي أما كورونتا ديسا يمرنتي دابا qayb kale waxa jirta loo yaqaan TTC in oo asmaxda communication-ga avec cette station ambal hadalkayga qayb kale waxa jirta la yiraahdo charge-ti la yiraahdo oo iyadu u saabsan in mission-ga sameeyso c'est-à-dire une collectivité de données climatologiques ka dibna xagan ay noogu soo dhaadheeso in hadii aqbad la kulmo in information-gan uu noo soo toorayo ee signaalada ku dhex jiro ya laga arki karaa hadaan in ku soo qaato example tension ga inta tension lagu tala galay ee xaganba aan ku tistinay ku eegnay haddu ka baxsan yahay waxa jira commandio lagu tala galay oo la yiraahdo command d'urgence ka war loo diri si satellite ku u sameeyo redémarrage oo isku hagaajiyo horta waxa jirta in waxa la tuuray bishan 19kii ba la tuuray ilama imika horta markii horeysay waxaan aragnay inuu satellite ku socdo كدبنا وحنا كلو هلنا معلومات كو سابسان ان سو سيستم ياشا هو لستيني قيبت ان انت قيبوتو كو كوبن يهي ان سيفي عنو شقينيان اميكا هانو حان هلنا اون معلومات كو سابسان حقا ان افرماسيون جيسا يو ايتا جيسا لكن قيبتا كلاي ميشون غا واو قيب سو سعطو مغود بدونا لكن انت او شقيي ومعلومات دا سو ان نصو دريبا وحاوين قول ويان ساتليتكو أنبما دركتي سباسيالكو إن دوتكين وحي مودان وح عقارة أنبا بخيفيليج ودانا دا هورماري أنبا ودانا دا العقتالي إمي كوح يجرى وح اللي راه دو نيو سبيس ودان والبا ما دركتي أنبا هان نقضو ودان ما دركتي إمي غجوانيا أنبا ودان هورمار هان نقضو إن العقتو كوسا ميسانا يو إيو ما دركتي إيو وقتي كي قادان إسابا حوك وغير تاهي ستليد دي واجي هوري لدير جري أم بودانا دا هورو مري إدران لما إميكا ماركا إن وحن أورن لها ستليد كنا بيست باسيالكو وح ما أوغار ودانا دا هورو مري ودان كاستي وصميسان كرا حدي و باهي دي اعتمادو هادان كو هالورتا شخصية دي دا وحن وحس كي جرا وقوف كاستي ماركو يرادو حابا سميي ماركو هوريسا والغو قصلا ماركو لباد كفتن بالوقاتا ilaa ma haddu tor wixii ay arkaan caadi oo de inuu shaqeynayo iyo manafaadkiisa ay arkaan markaan waxaan oranahay in waxa ka maqan dadkiina macnis badan in loo macneeyo waxaan manafaadkiisa wuxuu tarayo kadib sida uu aqbalaan ee uu yiraahdeen wakaadada reer Jabuutiya ya faraha ku hayo soo sameey dafurka xarunta kormeerka isbeddelka cimilada ee Jabuuti oo furay madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geyle ayaa ah maragmadoon doorka laf dhabarka ee dalka Jabuuti sidii looga hortagi lahaa cawaaqibka daran ee isbeddelka cimilada waxa xaruntani lagu qalabeeyay teknoolojiyad casri ah ee dhinaca la socodka iyo lagu baarayo macluumaad ku saabsan cimilada waxa ay muujinaysaa talaabo ee lagu furay xaruntan in lagama maarmaan ay tahay sidii loogu heli lahaa habab cusub iyo teknoolojiyad sidii loogu la tacaali lahaa isbeddelka cimilada ee ba'an dalka gudihiisa iyo gobolkaba qabanqaabada shirki caalamiga ee cimilada ee Jabuuti lagu qabtay sanadkii hore waxay fursad u ahayd cilmi baarayaasha iyo khubarada inay isla tashadaan isweydaarsadaan oo ay soo jeediyaan xal waara sidii looga hortagi lahaa cawaaqibka daran uu sababo isbeddelka cimiladu hawsha shirkan ayaa suurtagelisay in la helo xogta iyo guunaanadka kadib wada tashi isdaba joog ah iyo falanqayn taxaddar leh si wax looga qabto dhibaatooyinka uu geysto isbeddelku dalka gudihiisa iyo gobolkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Cumar Geyle ayaa qodobka ka jaray xaruntii ugu horeysay ee tamarta dabaysha ee ku taala Gubeed.
مشاريع ذن بلاران دسمها ورشدري أياه وحكا قيب قادن أياه إزبدل كتمرتا تاسو تلابضني أي تهي مد لغاقا قدبيو قابكي هوري اللغو أذيك سنيي تمرتا إزبدل كان وحا سببي أواقب كبعن إزبدل كعمل لدى إصوفوت ساري ودن نضا عالم كام إماها لحريرا عمل لدى أياه مد أدون كسامين بعن كوهيا إزبدل كا عملادو وحي سببين مسيبوين دبيعية سيدا أباراها دادتكا إيو سيدو كالي دعدوين عملو وأن لسادالين كريم هدفكا كوب فانتويد وحال الرجيليا سيدا عيشيغين ورباهنتو إن لقارو هشيس عالمي وكو سابسن تلابوين لتابن كارو سيدي تلابو ميدايسن لوغا قادن لها عواقبكا إيو مسيبوين كالحريرا إزبدلكا عملادا قيب طلبات واربحين تواحي كوصاف سنتهاي قبر رجبوتي او هرقلي سي فكرات عصب تاسو ورشدين تا خدارتا هادابا واتوما قبر داني سديبي وغامرا دالي سي فكرة ديدا فافاهين ديرادا كلا صعدا واربحين تان dabaad kii waxaan ka imaadaa een laba cisho ama saddex cishaan ka imaadaa san u iibsado khudaarta halkan dalkeena ka baxda oo kamida baamiyihi bidigaalkii een bartiixii halkan oo ah cooperative-kii agriculture duuda fiican oo haween inta ugu badan demel joog ay halkan ay ku beertaan oo ku soo booqdaa waxaan ahay mulkiilaha amba asaasaha shirkadda sa u yaqaaniin dadku dawa agro دو أجرو وحى أي سميسا خضارتيني دلك كبحيسي خضرة ديون إنجليجيو عن كرديجو بضع كرديجو مركز خضرتن حاجة من كيبسدا علاقته بيرة حال كمان كيبسدا إنه كوقت كان الجنو باميها بيجيال كا برتيخة ويا بحى إن وقتها ضمن وحى بحد تماد كا إن قنجدا إن وحوردن مركز وحن مركز عن كيبوين وندادي جرني إنما قد الشركة ده صعب خلاص جبرنا خطر الله أنا عبد يوسف شركة ده بعد نجي يمسك الدين ومود الخص هما يسا ووحي نجح خساري إنما كنا جبنا خسارة أنا تعبنا هدول درنا ويخا تهوى سنة يسا بامية هني لما عيش هدول يلاو مع دع إيش استحاد ملك نجي من يمسني لكن نجح مانة نجي يمسني بيسوق ما كفرت يمسني يسا يدو دب وسوق وقلنا يسا بيرتن وحنا السيئ ماذا بينا هيجا تعالي جانا السيئ نمعد رير كي يكون كمصروفة شقالة بيرتو عن كبحية وبد كي يكون حبي يكون كسيا الحمد لله خوف كي دلالة ماش وحكي شرع وحلو كسب بحية طون طوي بحية بس شوي بحية هما كوب بحية قنج دوب بحية وحنا ما خبيت راف كوب بحية وحنا ما خوان حي فكرة دو حلك يجت مدي أنا وحنا كسوجي ذا دقمة دمرجو ما كسوجي ذا waxaan dimirjoogna saad u ogtihiinba waa meel degmada oo dadka beerleydu ay galaan waxna laga soo saaro maadaama aan halka aan ku koray een dhibaato in yar waxaan arkay qudaartiyo khasaareysa marka fikrad waxa igu soo dhacday inta ay khasaari lahayd anigu maxaan ka sameyn kara fikrada puderkii baa igu soo dhacday puderka qudarada marka biyaha laga saaray la engajiyo iyada is conserveysa waa digmata waxay si walbana waa loo isticmaali karaa haday cosmetic noqoto iyo haday culinary noqoto ba markaas fikradda markay saay ku soo dhacday mashiinadii qudaarta ee engineer baan soo iibsaday xaafadan dhigtay halkaas aan ka bilaabay mashiinada markaan soo iibsaday test baan sameeyay testigi ilaa bil saan u waday way ii suurta gashay inaan dee puderkii aan sameeyo marka waxaan sameeyo kale reesoogi ay bulshadu ku jirtay aan dadka saan u bari lahaa een projectan dalkeenana ku jideeda een dadkii markay reesoogi ay ka arkeen dalabkii koobaadeen ka helay reesoogi ahayd haweena inta iibsata khudradan puderkaana haweenba u badeeyeen haday ugu isticmaalaan cosmetic-ki oo de wajigi ay ka sameystaan haday saliida ka sameystaan dadba een swan shivegi ka sameysanaya markaas anuu waxaan oran karaa de maanta halkii aan ka bilaabay iyo halkaan aan imika aan wado de
فرق وين بقول دحيل لكن صدق طريق ودير يعني أو واحد بدن بحري وهاي مدام وأتيلي يجيبه ولي أقل كي يجي كويه له ده واحد إن شاء الله أن شاء الله هاي إن المركز ده دلكينا كل جديدة أو محل الهدايا ده لأقاصنه وده كينا يو دي بده بقى هدول اللي هاي الأرض خضارتي ولي دياري خضار تمر كان قاضو حافظي ما لتجي أتيلي يجي من جيا إن شن كيلو إلا ضد بكيلو وأنا قطع أو محل الهدايا بعميه يو بدي قال كيبه halkaas laba haween baa ii jooga oo day caawiya een goobtan aan joogno horta waa xafadeedii waxa halkii aan ka bilaabay halkii aan ku testeeyay produigan halkano aan anagu aan habaysto oo ugu tala galay inaan shaqada aan ku bilaabo een waa ka saad u arkay siinba materialkii halkan qaybti googoystan ku sameeyaa halkan waxaan ku sameeyaa mashiinadii baan galiya waan ridqa waan soo marnaa buuyinkii hadana waa kuwan hadana on balaashkii baan ku sameeynaa etikadada baan ku sameeynaa waa kar shaqada weyn ee duu agroba xafadeeday ka dhacda horta mashiinka san soo yibsan la horta waxaan u maray waqti dariiqan oo saacad aan u maray bil ila laba bilood baan sugay xabad mashiin aan la keenay xabadii mashiinka way iska yartahay laakiin saadana testigi iyo shaqadeeda sidii aan u bilaabi lahaa ayaan isku dayay mashiinka markuu yimiday aan sameeyay buudarkii mashiinkii way igu yaraaday habad kala dalbaday imika atiliyegeega laba ku haysta qudradii markaan soo qaato atiliyegi ma leeymida qaybti waxaan u sameeyay baambada biyo lagu meereeyay waa la meeraa hadana waa la googoya waxa la galiya mashiinkii mashiinka hadana markuu ingago waqti baa la sugayaa waan ka soo gurnaa waa la ridqa markaan aan umbaleenaadi mashiinkii ayaa wuxuu ka kooban yahay kiiba afar ma blaket buu kooban yahay marka xawaashka la googoyo sasaan ugu dhigdhigaya mashiinka parti walba nooc baad ka dhigi parti walba nooc afar dabaqadood labada mashiin afar iyo afar weeyaan marka sidaas marka ugu baabaysid ayaa sidaad ugu dhigaysaa gurneysa xay wa dabooli imika waan ku guray waan shidi mashiinka muddo waxaan sugi ilaa laba saac saddex saac hadba suu ku gujiyo ayaan sugi qaybta waa qaybtii administration-ga on balaashkii baan wadnaa on balaashkii selon les commandes baradhihii baan imika aan on baleynaynaa halkan command baan ku hayaa dalabyadii oo a travers whatsapp-kan iga soo dhacaan markaas info ay on baleyso command-kii baan diyaarinaynaa halkan waa ka baradhihii waa igu diyaar halkan baamiyihii waa igu diyaar sasaan sasaan komoodkii aan u diyaarinayna projectiga markaan bilaabay October 2022 een sanii soo macneeyba een atelier-iga markaan sameystay een processus-gi aan sameeyay een échantillon-di aan sameeyay ayaan octobre 2023 ayaan imiday een kliga concours ay soo lanceeyeen via réseaux sociaux-ga ayaan postuleeyay een après j'ai été retenue anoo waxaan imiday een anoo échantillon-di sita een on m'a accompagné een formation-di baa lay bilaabay een ila imika incubation-gi wali maan dhameyn formation-gi ugu horeeyay aan sameeyay waxaan ka faa'iiday maxaa la yiraahdaa wax badan baan ka faa'iiday kan projectigeyga sidii aan marché-ga aan u testeyn lahaa oon ugu dayi lahaa markaas mon premier ay igu accompagneyeen waxay ahayd document administratif-ka comme avoir la patente inaan iyo une certification gi oo lanaga oo maxaa la yiraahdaa wali on kuqa oo aan sugayo anoo wali formation gi ii socdo oo aan incubation gi ku jiro ayaa layla soo hadlay oo laygu wargeliyay in aan ku jiro dhalinta la xulay ee madaxweynaha la hadlaysa aniga farxad weyn bay ahayd waayo marka madaxweynihii dalka avision gaagi u transmiteeyay sida u bandhigaysid de shay ka qaalisan een fursadaas ma jirto marka qorshe waxa imika ay igu jira atelier-gaysa soo aragteen guriga ku yaalay inaan ka saaro oo meel aan dejiyo
كليه ايمكا وحا باي اكزامبل ان هلو كلي فينوسمو فينوسموغا ان ايمكا ان كهلينا ماشينديدي او ايغو يار او دي واخ بدن ايسو ان سارين او دي غرون كونتيتي اي سيمينين ماشينو كان كون كواوين او دي واخ بدن ايسو سارسان دي مخشيغا انو غارسين لها ايا ايمكا ان كوسو ايبسدي ان وحانا رجينيا ان شاء الله بقدويغيغا ان ان ميل كاستي ان ديغي كرو توكانيدا سوبر مارشييدا ان كليغا ايمكا انتان اكيبي كو يهي ان وحان بوستيليو كلي ان ايفينمون كدعي باري او امبيسيون افريكا 2023 لورغانيزيني او فرانس بيزنس اورغانيزيني جي بوستيلي حلكا ابري حلكا نوا لايغا سو نخولاي او دي ات بروجيغيغا ان او مركي ان كو دغتاي ان وي صورتا غشينا باري تو اون لو سو كولمو مخالداي ان غناصتيال دي دو adduunka dibadda daafaha ka imiday waxa kale oo ku xigtay fursad kale oo helay aan masar aan ka qayb galay ee maxaa la raadayay ee soomaa halkaana oo weynu maxaa la raadayay oo toutes les femmes transformatrices ay imanayaan halkaana bayac mushtara halkaana formation ma ku sameeyay dumar badan oo de maxaa la raadayay ee toutes pays africains transformation ga sameeya ayaa xagaana kula kulmay دي بروجي كي انا وحانو اركي ادي سي ان بروجي بروميتور وحان رجينيا ان شركه ديدا اي سي ويناتو شقه بدن اي دو مركو اي كهلان ايكونوميك مون دي ان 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 فايسا ان دلينتا انا وحان فري لها ان هورتو وارون وي ادق تهي ان قفكو مركو كسو بلابايو ان زيرو كسو بلابايو لكن قف بو سو اسكا ديغو ايمي كدد بدن با كورن اي بروجي كي وان هايسنا لكن فينانسمون ما اون دونينا de tas ma oran kara de waa tu qofka obstacle u sameyn karta waayo qofku markuu wuxuu ka soo go'o waxa ugu yar uu sheegay ugu yar uu gacanta ku hayo iyo projectigiisa ku dhaqaaqaya fursaduna markaa ay soo daba galaanay imaadiin waatan aanu aan ka soo bilaabay markaas waxa leeyahay projectiyada inta finansmooyo loo doodoonin horta dadka inaad u bandhigtid amba wixii adiga soo go'i kara ad projectigaaga aad ku dhataagtid ayaan dadka jeenka aan u wacdi gelinay u wacdi gelinaya aan siinaya talo ta kale waxaan siinaya oo kale in project haduu qofku hayo meesha ugu fiican ee lagu garab joogsan karo waa centre clega leadership ka halkan in halkan ba qof walba wuxuu u baahnaa haday in maskaxiyan noqoto haday formation noqoto oo ka heli kara oo projectiisa uu ku dhaqaajisto waxaan ku soo gabagabeynaynaa warbixintan waraysi aan la yeelanay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil Maxamed faahfaahin dheeraada waraysiga ku saabsan la socod wanaagsan à la veille d'une réunion très importante pour l'humanité hein pas uniquement pour l'Afrique mais pour l'humanité dunidu waxay wajahday dhibaatooyin kala duwan sidaad ogtihiin waxaa la qabtay dhowr shir oo lagaga hadlayay shirweynaha cimilada iyada oo kulamadaasi lagu soo qaaday arrimo badan oo kala duwan oo la xiriira xakamaynta waxyaabaha ka dhashay isbeddelka cimilada jamhuuriyadda jabuuti oo adal yar oo ku yaala geeska afrika ayaa ballan qaaday in uu dhimayo qiiqa hawada ee wasakheeya deegaanka iyada oo la raacayo siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan in boqolkiiba loo gudbayo tamarta cagaaran haddaynu nahay wasaaradda tacliinta sare buu yidhi iyo cilmi baarista waxaanu ka qayb qaadanaynaa dhammaan cilmi baarayaasha ee la xidhiidha ka faa'iidaysiga tamarta dabaysha maantana waxaanu haysanaa goob laga dhalinayo kawiga dabaysha oo dhan 60 megawatt taasoo labalaabi doonta sannadaha soo socda si loo dhimo isticmaalka tamarta korontada ee uu ka dhasho qiiqa hawada laakiin halkaas kumaanu joogsanayno waxa kale oo aanu maanta haynaa mashruuc ballaaran oo ku saabsan kawiga cadceedda ku shaqeeya oo ay ka qayb qaadanayso wasaaradda tacliinta sare cilmi-baarista gaar ahaan cilmi-baarista oo la sameeyey dhammaan daraasaad laga sameeyey si mashruucani uu hirgalo madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa waxuu ku hanweyn yahay in mashaariicdu halkaasi ay ka sii socdaan waxyaa cilmi baaristu
waxay qayb ka yihiin go'aanada siyaasadeed ee xukuumadda. Waxaanu tababaro kala duwan aan siinay dhalinyarada Jabuutiya, kaasoo arrimahan ay ka mid yihiin sida cilmiga beeraha, arrimaha la xiriira kheyraadka biyaha, iyo weliba cilmiga bulshada. Sannadkan soo dhaafnay waxaan daahfurnay xarun loogu talagalay inay ka shaqeyso arrimaha isbeddelka cimilada, iyadoo xaruntani ay tahay mid u adeegaysa dalalka gobolka. Ujeedooyinka madaxweynaha jamhuuriyadda uu noo xil saaray ayaa waxay tahay in la hubiyo dhammaan saamaynta isbeddelka cimilada si aan uga hortagno saamaynta la xidhiidha sida ka hortagga abaaraha, ka hortagga fatahadaha, ka hortagga ayaxa saamaynta ku yeeshay dhirta, iyo daryeelka deegaanka. Waxaana hawshani maanta ay xambaarsan tahay qalab aad u tayo sarreeya oo ay ka shaqaynayaan dad reer Jabuuti ah, iyada oo dadaalkani u yahay mid ka yimid siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda, iyadoo hormuud ay ka tahay IGAD in ay awood u yeelato in ay ka caawiso dhammaan wadamada xubinta ka ah ururka IGAD waxyaha cilmi baarista ku saabsan ee isbeddelka cimilada. Dalku waxa uu leeyahay himilo laga gungaadhay. Runtii waxaan maanta maalgelin ballaaran aan ku samaynay dayax gamceedkii oo Jabuuti ay dhaqaajisay. Tani waxay noo ogolaanaysaa tusaale ahaan in aan awoodno in aan dadaalkeenna meel sare aan gaarsiino. Ujeeddadu waa in la siiyo gobolka qaab xisaabeed oo runtii caawin kara gobolka, sababta oo ah maanta gobolku waxa wajahayaa dhibaatooyin kala duwan. Dadkii aanu tababarnay waxaa guulo hore ay ka gaadheen hirgelinta iyo dhaqaajinta dayax gamceedka. Jabuuti waxay fulisay ballamihii ay gashay. Waa inaan qeexno waxaan ugu yeedhno aagga mudnaanta leh, halkaasoo daraasaado ku saabsan aagga mudnaanta leh lagu samayn doono. Waxaanu kala shaqayn doonaa wasaaradda ballaarinta maamulka, wasaaradda arrimaha gudaha, iyo sidoo kale wasaarado kale inaanu samayno cilmi baaris ballaaran. Tani waa marka la sameynayo cilmi baaris si loo siiyo fursado horumarineed, taasoo ujeedadu tahay in la kobciyo xaaladaha nololeed iyadoo loo marayo arrimaha la xidhiidha sida beeraha, warshadaha, tababarka, isticmaalka tamarta la cusboonaysiin karo. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii warbixintii ku saabsanayd shir madaxeedkii caalamiga isbeddelka cimilada ee loo yaqaano COP28 ee ka dhacaya Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Tan iyo intaan dib u kulmi doono waxaan igaga tagaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanti. Cawa Cabdi, RTD, Dubai, dalka Imaaraadka Carabta.